magaalada Hargeysa waxaa munaasabad aad u ballaaran loogu qabtay arday dhammaysatay dugsiga Halgan Academy and Inspiration Center kuwaasoo bartay xirfadda fagaaraha hadalka. munaasabadan oo kulmisay dad aad u badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadalo kooban ka jeediyay aasaasayaasha iyo macallimiintii waxbaraya ardaydaasi, kuwaasoo ardayda ku dhiirigeliyay inay sii wadaan siina joogteeyaan xirfaddani fagaaraha hadalka ah, iyagoo sheegay in dadka badidoodu ay ka baqaan xirfaddani fagaaraha hadalka isla markaasina iyagu maanta qaateen xirfadeedii, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Ardayda halka maanta ka qalinjabinaya waa ardayday abid ugu badnayd xarunta soo marta. Waa arday tiradoodu tahay 137 qof oo kala bartay xirfadaha kala duwan ee xaruntu bixiso. Ardayda ugu badan waa ardayda ka qalinjabin doona diploma Advanced Diploma of Public Speaking ama waa masrax ka hadalka cajiibka qof kastaasu ku noqon karo. Waxaan ku faraxsanahay intaas oo qof halka fadhida in xarunta iyagu qof kasta isagoo lugiisa ku socda uu yimiday, qof kastaba uu ku soo infaidgareeyay asxaabtiisa kale, la jeclaaday inuu keeno walaalkii walaashii iyo cid kale. waxaanan rajaynayaa insha allah biidnillaahi tacaala in trainingadeena kala duwan ee public speaking ku nahayn ee qaybaha kale human developmentka inaad insha allahu tacaala ka qayb qaadan doontaan. waxaa maanta halkan anaga farxad noogu filan, farxad baan la hadli kara laanayo de markaad aragto midhaha objectiveski ama visionkii aad lahaydo ee ugu weynaa inaad aragto muhiimadda tababaradan loo qabay waxa weye inay ummadda wax u jeediyaan dadka la hadlaan diinta tan lagu faafiyo iyagu naftooda ku horumariyaan. waxa ugu yar ee caqabad ku ah marka laga walramayo fagaarkaada ugu weynee dhalinyarta qabsada waxaa kamid xitaa markay shaqo tagaan ee la yidhaahdo waxaad ka sheekaysaa naftaada, interview baa lagula gelaya marka lagu yidhaahdo, waa caqabada ugu weyne ku dhacdaba. waxaa laga yaabaa majority-ga isagoo aqoontiisa fiicnaa imtixaankii ku soo baxay markay interview gaadho inuu ku fail garoobo, taasna ay sabab u ahayd inaanu soo qaadan tababaro noocana. marka waan u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiintaba u heegan inay horumariyaan. waxaan aad ugu mahadcelinayaa ardayda qiimaha leh ee kala duwan, rag iyo hablaba leh, ee muujinaya kaalintay lahaayeen. intiinu waanu jeclaan lahaa inaynu iska dhegaysano maanta oo kale, inaanu annagu iska dhegaysano, waayo wax ka qurux badan ma jiro wixii aad ku hamiyeysay aad u samaynaysay markaad aragto midhii ugu fiicnaa oo soo baxaya. xarunta Halgan Academy and Inspiration Center oo loo soo gaabiyo HAIC waxaa bilahan sanadkan cusub ay ku hawlanayd siday u soo saari lahayd dad masharax ka hadlayaal cajiiba. xafladihii hore ee la qaban jiray waxay isugu jireen courses kala duwan ama fiilal kala duwan, laakiin fiilkan wuxuu u badan yahay xirfadda masharax ka hadalka ama fagaar ka hadalka. xirfadda fagaar ka hadalku waa xirfadda furaha u ah qofku inuu horumar gaaro, waa xirfadda furaha u ah inuu qofku is-aqoonsado, waa xirfadda furaha u ah inuu qofku xirfadiisa kale ka faa'iideysto. xirfad kale ka faa'iideysan maysid, guul gaari maysid ilamaad adigu naftaada aamintid, ilamaad aamintid tayarada haysato, ilamaad aamintid qofkaa tahay iyo waxa kuu muhiimka. waxaa laga yaabaa markaan ku idhaahdo fagaar ka hadal baa la dhiganayaa ama xirfadda masharax ka hadalka la dhiganayaa, keliyata inaynu makarafoonada qabanno, keliyata inu u baranno, laakiin xirfadani way ka duwan tahay. waana xirfadda ugu qaalisan eenu ku furnay macadka Halgan Academy and Inspiration Center si aanu u soo saarno dad cod kara, si aanu u soo saarno dad afkooda wax ku goosanaya, si aanu u soo saarno dad afkooda ku shaqo tagaya, si aanu u soo saarno dad aqoontooda ka midha dhalinaya. wada aqoonyahaniin baynu nahay, wada fikradiyahan baynu nahay, wada waxaynu nahay arday mar walba isku dayda inay horumariyaan shaqsiyadahooda kala duwan. maanta waxaynu nasiib u yeelanay inagoo caafimaad qabnaa inaynu ka soo qayb galno barnaamijkan, waxaynu nasiib u yeelanay inaynu ka duwanaano dhalinyar badan oo fikirkay aaminsan yihiin yahay afrikaad ku nooshee maxaad qaban kartaa, qof madow baad tahay maxaad qaban kartaa sistamka aaminsan, laakiin aad waxaad nasiib u yeelashay inaad dadkaa bedeli karto. dhinaca kale, qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay dugsigaasi ayaa iyaguna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay halkaasi soo gaadhaan, waxaana ay u mahad celiyeen macallimiintii wax soo baray. guushu macno may samaysteen haddana dhibaatooyin badan loo maray. guushu macno may samaysteen mar oran laanu haddii aan dhibaatooyin badan loo marahayn iyo raf badan. qof kastana caqabaduhu way kala duwan yihiin, walow maanta dunida aynu ku noolahay waxyaabo badan oo inuu qofku hadafkiisa gaadho isla markaana uu guul ka dhaliyo maxaa haday
هدفيدي سو وجعل يهي هلق أو صعدا إياه رمان هدفيدي سو إنه قارو حياة بدن كهر استعيا أما أحنا قط السوشيال ميديا هذا كسوي مكادي نقول بدن أو محد تذكر بدن كهر الله حري نين كسو حيرة هذي ضد بعدين تي وفير سو حن لي سيانو أرك فوكس كاجا إن الخبرات كشرتو وحيرين كاني ضد بعدين تي لكن ده كمان مو ذي سيدنا دين تان واي بدي سوي ديني سا ده كاسم مو ذي سيدنا دين تاني نوليهم بدو ملاين سا واي حتى هذا كان افتاد يسوي ديني سا ده كاس وحيني قدي من هذا الكوجي حس كوجي بالهايا إكسبريمنت كوجي بالهايا وحن أيدون كجت جيم بالهايا مركز صح لورنا يا الله هبلة أما فلان أما ذا بيرسون يوز تو دو أما قف كاس وحاسو سمين تري تاس واحد الله هذا الهايا مركا هذه خبرة ها مركا توقع ذاتي مياس لدي بالآذ مركض وحفة إذين السيد والو قد بحض الهين كرا هاي هاتان حقيقة نخصيو أرضي كقل انشيويي هلغن أكاديمي هلغن أو أه هرومرينتا آدمها إيو وهلغن كنرشا تاريخك للدوان أو كرد عيدوني دا هلغن وحيك كتير تاقير بل يركا الصوماليات إن أي هدفك يهيكسي أي ليهين أي أوتي المامتو ay u caayinto ay sidoo kale ugu jirayso meesha iyo waqtiga ka galaya halka uu ka xigo nolosha aadamaha intay uu nool lahayna waxa ugu wanaagsan waxa ugu fiican marka soo la beero taariikh soo la qoro cilmi ka soo la barana waxa ugu wanaagsan shakhsiyada horumarinta qofka bilaadanka in la horumariyo gabagabadii munaasabadanina waxa abaalmarina shahaadooyin u badan lagu doonsiiyay ardaydii dhameysatay دفع داسي.